qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Boorama ee xarunta gobolka Hawdal oo la hadlay MMTV ayaa hambalyo bogaadin u diray barqa Jaamac Batuun oo ka sharaxnaa golaha baarlamaanka ee gobolka Maroodi Jeex oo ku guuleystay. Maanta waa hambalyo iyo bogaadin uga diraya musharax weyn ee aan nin qabiil ahayn barqa Jaamac Batuun oo ku guuleystay golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex. Aad iyo aad baan hambalyo ugu diraynaa. Waxaan leeyahay Batuun, waxaad u qalantaa madaxweyne inaad noqoto mar dambe. Waxaanu kuu soo sharaxin doonaa insha Allah codka reer Hawdal inaad ku ogtay inaad madaxweyne noqoto insha Allahu tacaala. Barqa Jaamac Batuun, hambalyo hambalyo, ma tihid nin qabiil ee waxaad tahay nin qaran. Hambalyo, Ilaahay guusha ku gaarsiiyey, reer Hawdal ay kula qaybsanayaan. Saaka halkan waxaan hambalyo ugu diraynaa garyaqaan Barqa Batuun oo ku guuleystay doorashadii golaha baarlamaanka ee gobolka Maroodi Jeex, tirada ugu badnayd oo ku hoggaaminaya Soomaaliland la wada leeyahay. Saakii dhadhan tahay ee garyaqaan waxaan ku leenahay hambalyo baan ku leenahay. Aad ugu hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha jamhuur Soomaaliland doorashadaas nabadda ah sida ay qayb qaateen. Sidoo kale waxaan aad ugu hambalyeynayaa anigoo ah taageere aad iyo aad u taageera Barqa Jaamac Batuun. Guushaas uu gaaray waa mid ka madax bannaan qabyaaladda iyo cunfiga, waxayna aad iyo aad mataqaanaa muhiim ugu tahay oy derbiyada ka jaraysaa waxyaabo mataqaanaa takoor ahaa iyo saami qaybsi la'aan ka jirtay Soomaaliland bay mataqaanaa u tahay mataqaanaa hormuud. Aad iyo aad baan soo dhaweynaa haddaan nahay dhalinyarada gobolka Hawdal ee magaalada Boorama. Hambalyo uga dirayaa musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex ugu codka badnaa Barqa Jaamac Batuun. Anoo magacaygu yahay Cabdifataax Cilmi Cismaan. Waxaan leeyahay Barqa Jaamac Batuun hambalyaan ku leenahay annagoo joogna gobolka Hawdal, taageero cududana aan kugu taageeraynay intaad ololaha ku soo jirtay. Aad baan kugu mahadcelinaynaa sida aad guusha ugu soo hoysay dadkii ku garab taagnaa iyo cid walba oo cod ku soo siisayba. Waxaan leenahay Barqa Jaamac Batuun hambalyo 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 hambalyo. Horeyn TV-ga caalamiga ee MMTV ayaan u mahadcelinayaa fursadan dahabiga ah ee nagu mahadnaqayo aktarka Soomaaliland ee maanta Barqa Jaamac Batuun oo guul taariikhiya ka soo hooyay doorashooyinkii ka dhacay Jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaan golihii baarlamaanka ee gobolka Maroodi Jeex. Soomaaliland maanta taariikh baa u soo hooyatay, Hargeysa maanta taariikh baa u soo hooyatay, Barqa Jaamac Batuunna taariikh baa maanta u soo hooyatay. Gafaruu naga soo gaadhay, waxaan leenahay cafi iyo mushaamax naga sii, xal baanu kaa siinaynaa. Cid walba ku yaraystay maanta inaad agtar tahay baad u sheegtay. Barqad waxaan leeyahay meeshan iyo meel ka sarreysa baad u qalantaa. Dadka Jamhuuriyadda Soomaaliland degana, gaar ahaan beesha dhexana, waxaan u sheegayaa daniyow ninkaa wada aragtaane doorashadan doorashada xigta niyow in madaxweynaad ka dhigtaan baan rajaynayaa. Ta kale een Barqad ugu sii daray waxay tahay soo baxday kuna soo bax shirgudoonka golaha baarlamaanka ama guddoomiye ku-xigeenka koowaad ama guddoomiye ku-xigeenka labaad. Aad baan ku hambalyeynayaa, waxaan ku leeyahay Barqa fi quluubina ushal. Anaga uga hambalyeynayaa mudane garyaqaan Barqa Batuun ku guuleystay golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex. Wallaahi kullay lama soo koobi karo farxad ahaanteeda maanta gobolka Hawdal. Haddaan cod aan maanta ku boorin weyna, waxaan ugu hambalyeynaynaa hambalyo oo hambalyo hambalyo aan ku dhiirinayno. Waxa uu maanta Barqa Jaamac Batuun bedelay waxgaradyo badan, maskax badan buu keenay. Waxaan u malaynayaa inay maanta ay qabyaalada jirin oo ay jirto muwaadinimo iyo waxgaradnimo. Aad ugu faraxsanahay, waxaan ka mid ah dhalinyarada taageerta Barqa Jaamac Batuun. Barqa Jaamac Batuun maadaama cod ugu hiilin weyn, waxaan ugu hiilinaynaa hambalyada Barqa Jaamac Batuun guul baan leh. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee ku soo baxay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland, wixii Barqa Jaamac Batuun. Waxaan leeyahay guul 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 insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliland oo dhan baa quluubtooda aad hadnatay, marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad ummadda aad u horseedo horumar iyo guul insha Allahu tacaala. Barqa Jaamac Batuun guul guul. Waxaan xaggan uga hambalyeynayaa mudane Barqa Jaamac Xirsi Batuun oo ku guuleystay golaha wakiilada Maroodi Jeex. Waxaan leeyahay Barqa Jaamac Batuun hambalyo hambalyo hambalyo. Waxaan aad u taageerayaa guusha weyn ee maanta Soomaaliland gaadhay. Barqa Batuun waa astaan qaran. Waxaad ka dhabayseen tiktokarrada Soomaaliland salaadiintii. Waxaan taageersanahay sida Barqa Batuun inuu maanta noqdo aqlabiyad codkii ugu badnaa aabid ugu soo baxo Soomaaliland. Ninka sharaxan baarlamaanka maanta waxaan doonaynaa inuu baarlamaan astaan la noqdo, inuu sharci dejinta wax ka bedelaa raggaasi. Waxaan ahay dhalinyarada gobolka Hawdal ee taageeraysay Barqa Jaamac Batuun. Waxaan leeyahay gowsha u gaaray aqoon yahay Barqa Batuun hambalyo.
شعفي عشقي ام ام تي في مقالة دبور مي حرونتو قبل كودل.